Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Agaasimaha Bariga iyo Geeska Afrika ee hay'adda IOM, Mudane Maxamed Cabdikhayr. Kulanka wasiirka iyo wafdiga ayaa looga wada hadlay xal u helidda caqabadaha shaqo la'aanta ee sababa socdaalka iyo tahriibista ee ka jira Soomaaliya, kaasi oo ay wajahayaan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana wasiirku sheegay in kulamo kale ay wada yeelan doonaan hay'adda iyo wasaaradda si arrintan guul looga gaaro. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8 February, waxaan xafiiskayga ku qaabilay madaxa bariga iyo geeska Afrika ee IOM, Mudane Maxamed Cabdikhayr, iyo u qaybsamaha Soomaaliya ee IOM, Richard. Runtii waxay ahayd fursad qaali ah. Waxaan ka wada hadlay sidii shaqada wax uga qaban lahaayeen, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo 70% ay shaqo la'aan yihiin, in shaqadaasi ay runtii wixii tababara iyo shaqo abuurada nagala qayb qaataan ayaan runtii ka wada hadlay. Waxaan kaloo ka wada hadlay sidee baa xal loogu heli karaa dadka shaqo la'aanta. Ra'yi iyo fikir aan isdhaafsanayna waxaan go'aan ku gaarnay in arrintaasi runtii ay noqoto arrin aad loo dhaqaajiyo oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo qubajoogta intaba la casuumo, si markaasi shaqo la'aantani dhalinyarada badda ku daadanaysa ee jaamacada ka baxaya shaqo loogu abuuro. Taasna runtii waa soo qaadanay. Waxaa kaloo ayna jira in shir heer wasiira ah oo ay u qabanayaan IMTO oo lagu qabanayo Nairobi inuu dhici doono February. Shirkaasna uu ka dhici doono magaalada Nairobi, lagana hadlahayo sidii maxaan ku dhahday shaqo abuurka wadamada Afrikaanka ah ee dibadda u shaqo tagaya, sida ama Carabaha Sacuudiga ama Imaaraadka ama Qatar iyo meel kastaba, si wax midaysan oo shaqaalaha xuquuqdii eegahaya oo aysan noqon waddan kasta intii la helo lacag jaban lagu qaato hadhow dhibaato ay kasoo gaadhana. Arrintaasna runtii waa la isla qaatay oo shirkaasa dhici doona, lagana hadli doona sidii wadamada maxaan ku dhahday Geeska Afrika iyo Bariga Afrika dadkooda u shaqo taga dibadda ay u heleen shuruuc iyo maxaan ku dhahday xaq ay ka siman yihiin oo runtii lagu badbaadinayo maxaan ku dhahday shaqada ay rabaan inay qabtaan. Marka runtaasay ahayd, guul bay kusoo dhamaatay insha allahu. Waxaan rajaynaynaa in maxaan ku dhahday arrintaasi ay noqoto arrin miro dhala. Cabdiwali Axmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.